مدحضة حاجي عبد الرحمن خوغاميها يو مدحضة كلاه بلشوين تا كسو غيب رشي حلفدة وحان عران كرابيشا عبد الله دو مداجد وعاوان عابو غفر حسان هاي يني هالكن يوتشو غان هورتا هير هو هير بلارن ما شاء الله horan way ila joogen caawana waxaan aad ugu hambalyeynayaa waxaan aad ugu faraxsanahay maadaama beeshaydi xisbiga ila joogto ay hareeraha taagan yihiin cuqaashii dhalinyaradii haweenkii wax garankii qoyahankii dhamaan ay dhan yihiin caawa hambalyo hambalyo xisbigu waa xisbigeenni waa xisbigeennu aasaasnay layna kama laha waynu yaro kala dandamayna mooyaane de xisbigu xisbigeenni marka hore taas waynu guul waxaan idiin sheegayaa beesha maxamed siixi ishaaq amba cabdalla dan wadaageed reerku waa wadani soo maaha dhammaantiin ballan caa waxay iga qaadaan maalinta farta inaa u codeyn doontaan xaaji cabdiraxmaan iyo xisbiga kaalada waxaan u malaynayaa habeenna uga harsan in loo dhaariyo xaaji cabdiraxmaan madaxtooyada insha allah dhammaanteenna waynu kulmi doonaa inagoo isku kulmi doona dalka insha allahu tacaala waxaan aad u salaamayaa madaxweynaha mustaqbalka dhow habeenadu ka harsan yihiin xaaji cabdiraxmaan iyo hogaamiyaha walaalkay xaaji xirsi xaaji cali xaaji xasan halkan waxaacabdiladan wadaagsoowintaanii soo eegaysaama maaha cabdiladan wadaagay soo adinku dheen maynaan fikradiina ka keenin inaa xusbiga wadan u timaadaanoo usoo diga rogataan micintaydi soo khasabtay waxaan u sheegayaa xusbiga daalacdoonka ah ee maalin walbana soo farageliya u yeedha odayaasha odayaashu waxaan u sheegayaa xusbiga inayna kulmiye waxaan u sheegayaa xusbiga daalacdoonka la yidhahdaaye inayna codayn odayaashu oday waliba wuxuu sameeyaa intuu lacag soo qaato oo la laaluusho ayuu seexdaa 12 maalinnin muu soo kacaa inagoo dhallinyaro iyo haweeno waynu isgaranaynaayo waxaynu boosas sii qabsannaa toddobada habeennimo ayaynu qof walba halkuu ku codaynayo taaganahay odayguna markaa halkuu joogaa waa la yaqaanaa de magaxii uu fadhiyo hadhowna 12 soo kaca ma codeeyo waxaan u sheegayaa muuse biixi yaan odayeel kuhodin beenna kuu sheegin beelihii way wada guureen wadani bay wada noqdeen burcana xukuuma yaallaan haku harsaamin